إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، دغستيال كسو دواد برنامج كي تربية إسلامك وحينو صوت الماني رونتا إيو وناغ أي لادهي إنكو هالكي كسو وضينا واحا جرتا رونتو مركو قفكو عاديستو وحي لادهي راد وناكسن أو كم وغدا قفك دقن كيسا ينولوشيسا يقلبيسا iy qiimo uu ku dhaxayeesho bulshadiisa uu la nool yahay. Waxa markaa kale oo ay ka muuqataa bulshadu hadday tahay bulsho ku dhaqanta runta, bulsho ka tilmaaman caalamka ayay noqotaa xagga horumarkeeda iyo waxqabsigeeda iyo wadajirka ummadda iyo walaalnimada iyo midnimadeedu iyo waxyaabo badan iyo awoodaha ay leedahay ee maaragtay nololeed, dhaqaale iyo difaac iyo maamul. Mitaba way u wanaagsanaadaan hadday tahay ummaddu ummad run ku dhaqata, qofkuna hadduu runta yaqaano yacni dhaqan wanaagsan oo marka hore kasoo bilaabma qalbigiisa, oo qalbigiisa uu raaxaysto oo aanu iscanaananin oo aanu murugoonin oo niyad jab ku dhicin, warwar aanu warwarin, qaladaadkiisuna yaraadaan, ayaa maaragtay uu yeeshaa isla markaa wuxuu yeeshaa karaamo iyo weyniin lagu karaameeyo laguna xurmeeyo lagu xushmeeyo ummadiisa dhexdiisa. Oo markaa qofkaas wuxuu noqdaa qof yacni ay ka muuqato qiimo iyo karaamo ay ka muuqato ayuu noqdaa, dhaqan wanaagsanna yeeshaa, qalbigiisuna fiicnaado, iyo hamigiisa iyo hegsigiisa iyo hankiisa oo han sare noqda, iyo caqligiisa oo noqda caqli la xaadleh, miisaan leh, caqli weyn oo maaragtay wax tari kara ayuu noqonayaa, maadaama qofku uu caadaysto runta iyo wanaaga ay leedahay. Beentu waxa ay tilmaan u tahay bay leedahay culimadu, cilmiga tarbiyada baadhay caqli xumo qofka ku jirta, iyo qofka oo himmadiisa iyo hanka uu leeyahay hooseeyo oo higsigiisu liito, iyo qofkaasoo qalbi xumo iyo niyad xumo iyo xumaan qalbigiisa ay joogto oo ay ku jirto ayay caddaynaysaa, maadaama uu caadaystay been horta marka hore caqligiisu ma fiicno bay yidhaahdeen culimada tarbiyadu. Waxa kale oo dheer bay yidhaahdeen waxa weeye qof han lama noqdo oo meel ku socdo xigsanaya ma noqdo. Midda labaad, qalbigiisa iyo afkiisa isma laha, qalbigiisa waxun ayaa had iyo jeer ku jira. Marka runtu iyadu waxay tahay bay yidhaahdeen tilmaan wanaagsan culimadu oo qofka u hogaamisay inuu wanaag badan gaaro. Beentuna waxay qofka u jiidaa in meelo xunxun iyo waxxun iyo dhaqan xumo uu qofkaasi ku dambeeyo. Waxaa kaloo leeyahay qof ma jiro madax noqda oo karaamo yeesha oo ummad magac iyo maamuus ku yeesha, meel sarena gaari kara, ummaduna ay aqbasho, u hoggaansanaato, karaamayso, taladiisa qaadato, maamul u dhiibato, ku aaminto nolosheeda iyo aayaha ummadda lagu aaminaa ma jiro. Haddii uu dhaco, qofkaasi waa qof runsheeg ah, waxqabadna leh, ayay ummaddu isku raaci kartaa asalkeedaba. Oo qofka haddii lagu ogyahay inuu run sheegayo waxa ummadda u sheegaana sax yahay, waxna uu qaban karo, qalbigiisuna fiican yahay, kolkaasuu noqdaa qofkaasi qof hogaamiya ummaddiisa oo u horseeda wanaag, ummaddu isku hallayso, meel gaari kara, ummadduna ay aaminto oo ay ku kala soonaato inay xul u dhiibato ama u igmato waxqabad iyo hogaamin ummadeed, iyo inuu noqdo horseed u sahamiya meel wanaagsan, kolkaasaa lagu aamini karaa. Haddii laga shaki qabo ama lagu ogyahay inuu beenaale yahay oo aanu yacni beenta iska ilaalinayn, wuxuu ummadda u sheegayna aanay sax ahayn, ummaddu kalsooni ma siin karto, iskumana hallayn karto, kumana seexan karto, yacni maamul u hayo iskuma hallayn karto. Waxay leeyihiin haddii ay dhacdo qof yacni beenaale ah inuu gaaro meel sare
oo ummadu u taliyo waxa ay ka suuragelisaa ummad yadu liidata oo nacasnimadeedu badan tahay isla markaa beenalayaal ay yacni ku badan yihiin runtana aan jeclayn ciyaarta jecel waxqabadka aan doonayn boobka doonaysa khiyaanada jecel oo aan iyagu sax ahayn oo maaragtay khiyaanad doon ah oo naseexada iyo wanaagga aan jeclayn ayuunbu madax u noqon karaa beenaalo oo ummad isaga ka liidata oo isaga dhaqankiisa oo kasii hooseeya leh ayuu beenaalo madax u noqon karaa. Laakiin ummad toosan oo cadaalad doon ah oo maaragtay khayr iyo wanaag doonaysa oo runta ku dhaqanta ilaahay diintiisa haysata ma doortaan waxna uma dhiibtaan beenaalaha. Haddiise ummaddu tahay ummadyadu kharriban oo ka hooseysa kan beenaalaha oo ka liidata, kolkaasuu beenaaluhu ka soo baxaa oo wax noqon karaa ummaddaa markaa liidata haddii beenaale uu madax noqdo ummadna uu hogaamiyo. Waxaa laga dhaxlaa maxay ahaad runta oo la sheego nolol wanaag qofku si fiican u noolaado, qalbigiisu raaxaysto oo maaragtay uu noqdo qof yacnii aan murugo iyo iscanaanasho iyo isceelkaanbi iyo warwar aan lahayn, maadaama ilaahay uu rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, kitaabkiisa rumeeyey, hadalkiisa run yahay, ummadda run kula dhaqmo, wax wanaagsan ku hadlayo, xumaanta iska ilaalinayo, yacni qalbigiisa baa raaxaysan, qof qiimal ayuu noqdaa. Marka waxaa laga yaabay leen qofku haddii uu ku dadaalo inuu helo maaragtay dhaldhalaal adduunyo ama uu helo maaragtay inuu hantiyo soo gasho oo uu ku helo kelmad been ah oo aan run ahayn, wuxuu baabiiyey sumcaddii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa iyo ilaah xaggiisa sharaftu ku lahaan lahaa iyo xagga bini-aadamkaba. Hadduu xataa faa'iido oo wuxuu isagu faa'iido warkee dhaqaale ku soo gala beenta ama muraad uu leeyahay ku qumisto, qofkaasi dhaawac weyn ayuu u geystay karaamadii bini-aadanimo iyo dadnimo ee uu isagu lahaa oo hoos buu meeqaankiisa u dhigay xagga ilaahay, xagga bini-aadamkaba. Qofku hadday dadku ku bartaan bay leeyihiin inuu hadalkiisu run yahay, karaamo iyo mudnaan bay siiyaan, madaxnimay siiyaan, inay la saaxiibaan oo ay la dhaqmaan bay jecel yihiin, kelmadduu yidhaahdo bay dhegaystaan, ra'yigiisay qaataan iyo taladiisa. Wixii xataa naseexo iyo waano iyo tala ah ummadda si ummaddu way ka aqbashaa waana ka gudoontaa, maadaama ay ku ogyihiin waxa uu sheegayo in ay run yihiin oo aanu beenaalo ahayn. Dabeedna noloshiisaa fiicnaato, isagana qalbigiisaa farxa oo markuu arko ummaddiisoo karaamaynaysa lagu jecel yahay, bini-aadamku dhiirigelin kama maarmo in la dhiirigeliyo oo wuxuu qabto loo bogo oo ummaddu ay ku bogaadiso shaqada uu qabanayo iyo hadalka uu ku hadlayayo maaragtay bini-aadamku kama maarmo. Markuu arko ummaddiisii ku karaamaynaysa ilaahay oo ku ammaanay maaragtay runta iyo sheegitaankeeda, nolol wanaag buu dareemayaa, sacaada waxa la yidhaah ayuu dareemayaa, nolol fiican iyo qalbi raaxaysanaya oo faraxsan oo aan murugo lahayn oo nolosha yacni ku faraxsan ayuu noqonayaa oo isaga faa'iidaya. Kolku run lagu barto elada hebel wuxuu sheego waa wax jira, hebel been ma yaqaan, kelmadiisu waa run, yacni waxay u tahay isaga karaamo iyo mudnaan iyo wax noloshiisa toosiya oo hagaajiya ayay tahay. Oo qalbigiisa baa nadiif noqonaya oo qalbigiisa baa ka nadiif noqonaya xumaantii iyo wixii maaragtay warwarka ku beerayey iyo maxaad kelmaddaa u tiri, wixaasoo dhan buu ka badbaadayaa. Oo beenta ila imaatinkeedu yacni qofka halkaa kagama hadhee dhibaatooyin badan ayay u horseedaa. Marka yacni qalbigu yacni laba arrimood ayuu maaragtay ku safoobaayo. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu been la yimaado waxa canaanta damiirkiisa ama qalbigiisa canaanaya oo dhan maxaa kuu geeyey, maxaa kuu kalifay, waxaa la tawbiikhu damiir, canaanta qalbigu qofka u jeediyo ayay noqonaysaa. Maadaama qofku hadduu xumaan sameeyo guud ahaanba oo wax uu inuu xun yahay ogyahay, hadday uu ku dhaco canaan buu qalbigiisa u jeediyaa, isaga iscanaanta naftiisa isagoo aan cidna la joogin, isagoon hadlayn, ayuu dareenkiisu gubayaa oo uu ka xumaanayaa wixii uu sameeyey maadaama uu ogyahay inuu xun yahay. Beentuna waxaa ka mid tahay min afcadi radaa'il, waxyaabaha xunta ugu foosha xun bay ka mid tahay, wax xun oo la sameeyo waxyaabaha ugu foosha xun beentaa ka mid ah. Dabeedna qalbigiisa ayay xoqaysaa, xaradhaaminaysaa oo ay xanuuninaysaa markuu been sheegaba. Taasi noloshiisi bay gelinaysaa warwar iyo walbahaar,
مادام وبين عاديستي وسوقيهم قفوا سهادو صعدو وضد حقا يرون تهادو شيغيو بين تنو كفو قادو وهم نقول إذا قف قلبي يسو نديفي هاي نولو ونسانا كنول قلبي يسو نرها حيسانا يو مروغانا آن قبين وحقلو جرا قفو هدي وبين تعاديستو بدنا أبوه يصوب حدا بين إنه شيء جيوا الأجارة إنك سوق ريو ويصوب حسا وأنا فشل ميسا ده بدنا تاسينا واحد كان تا يعني مرغة شوكتة هي مارة ورور شوكتة تدخل مركب كوا جادن ويقول صدان قيمة سن هوس بورد جان وأنا نعان عنان إلى أسود شديان سب بريرة أيا لقي يا أبا أودا كان حمق ولا رقم إذا هذا بيان على تاي مرغة أغلاط فر بدن قالوا يعني دين مركا نوين مثلا كلب بنالات هاي وحنات هاي لقوله هذانا مروقة كده هذا ونحدين باكل عيسى دباتها قاريسة نلوشي سبا يعني نقول نسمى نقول أنا صح هين أو مارتين والبهار يو دباتك كده من تهاي ألك مارتين قفك رنشاق كرامة إيو مدنان إيو قيمين لغسي إيو كان وحا لغسينا يدلين إيو كرامة درو أي لغسي إياه أو مارتين لغل رقما ما دام يسوق نفتي سيدلين أو حمانك قعي أو إلى لواي كرامة بين آدمي إلى هاي سي ويسوق إلى لواي مركا وحيابها إلى هاي تردد ويبدن تهاي وأنا فولحن تهاي جودهام بنتو إيو جودهام رقم حمو أوردن قارهام بنتو وشيء آدوحن وحكسهور كيدان وارن أو أشيء آد ونعكسن أما صف آد ونعكسن أما رقم توسن أو صوبن أو إلى لاليو لقام مارمان أي تهاي رنتو وكرامة سيلة هاي بنت نحمان سيلة وهي بها يعني هذه الشيء اللي قلت ده قالوا بنت وحكم على عزة النفس قفكو نفتي سأيتها نف قاري حقي مره وما أنت أنا هاي نف هو سي أو ضعيف أو أنا مراعة وما أنت مبادئ ده هو سي سأنا هاي نه قفك دي لها أوسيو نف قيمة له أو مبدأ له أو حمان تسكت أورته وأنا كشف قيسه أو هني يهمي وأنا كسن له يدين توسن أو دين الإسلام كأقول رقم إسا وح أي كان تاين وقف كاسي كبد بعده يعني دق الحموي فربضن والدمير كيس وديده والدين تيس وديده وأبور كيس وديده ووقف جاده حمانة فربضن وبين آده كل رقمه وح كست أرض ليلك أما قيمه سهاس اللي جاية أما كرامه يس حاجنا جاية أما دعوية إنه كف جاده أي كان تا أبور كقف كأو إلى هيك أبور النف قيمة له أو حمها ديدة دين ونعكسنا إلى هاي دين الإسلام كأفهم سيء وحق كل رقمية تبينا شرف يكرامة دونة وحكستو بين آدمك ونعبي هاي أو اللي تنا وكفو جانية مركا يعني إن اللي لو قبته يعني أمارته إلى هاي قرض بعض قشبة وسخير عليهم بين تنا وكد سيحون طهيبة قرض كيد وقرض هذا كله إن بدهم بكلية هذا تبينا حكود داري مركز تبع إنه هذا قف هنسر عليه daqan sara leh dadka isagu tilmaama wanaag u sheega ka fogaado xumaanta dhalisana iska dhowra waxa kale oo ka inta waxa la shajaacatu wa thiqatu fi nafs inuu qofku noqdo geesi dhiran oo isku kalsoon oo nafsiisa ku kalsoon maadaama uu run sheegayo oo geesinimay ku beerta qofka waayo waxaanu sheegaa waa xaq cid la doodi karta ma jirto cid beenin kartaana ma jirto cid ku dhalili kartaana ma jirto daqan xumana male beenna ma sheegayo wixii markaas uu jeediyay si adag oo dhirin oo kalsooni ay ku jirto naftiisa ku kalsoon yahay uu soo jeedinay taladiisa iyo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wax kasta oo la ficil iyo qolbo gaashaa runtii marka ma qabo wax walwala way dhaliil baan loo helay hadal uu dhaliil laga helayo yaani shaqo uu qabtay dhaliil laga heli maayo mid walba run buu ka sheegay marka dibadda waxa keenta inuu dhiranaado qofka hadaanu booga iyo dhaawac beened lahayn oo aanay dhaawacay ku olin sharaftiisa dhaawacay adu iska aam waxba ku hadlimaysid in la yiraahdo kama baqayso beenala tahay lama oranayo kelmadiisa waa kelmad xaq ah waa kelmad run ah shaqadiisu waa sidii ahayd ay uga soo baxay dibadna dhaliil loo helayaan jirin dhirranaan buu markaa yeelanaya mabdiisu ku adkaysanaya meesha uu joogo ay ka muuqanaya dibadna umaduna ku karaamaneysa qofka beenaha leh haddii jeer cabsi baa ku jirta inuu beentan iyo waxaan u qarinaya fashilmaan oo dibadna lagu qabto oo dibadna canaani ka soo gaadho dhaliil ka soo gaadho dambi ka soo gaadho maaragtay dhal lagu ceebeeyo
يعني أمد لحد إذا مدح كرو مقادي كرو وقف بوغله داو عيله يعني مركا إن مارت بوجي زد حقه عمل الضمقه وحمانت سلا صوبن دقو أمر ربك بقيا تبين تاسو حكيني زي رأيي زين أنا كل يرن أنا هذا الكيس كرو قادي كرين مبدأ وقات كيسن كرين وارد اللي بدهم بقى يال أطحن ومارت لا صو فقيه ولا صو فريه تاسع دبعت أكيني سو كو كلفة سين وهذا يشير هوس يسود دقو فارس دو اسقري يعني ومارت كرامي بيل يجي مارت اللي دشوا إنه كتشرتو نلشيسه وحكينا سد اللي له هرقة وهرقة قري ساد رادي دو حونا سان قفك مسلم كأه إيمان له إنه كده دار أنت أودي ساء رنتا إسكال عليه بنت يحمان تيدا إلى سبحانه وتعالى حنكبرين الدين بيجينا يك يوالد كين يك ولا لهن كأبد كين يك وري هنا يك معلمين تينا كمشايخ دين يك مسلمين تو الله رافع عيبهن أدونك يك وآخر الله أسطر عليه قادونك كآخر الله هنا جنبت قليو إلهي سبحانه وتعالى عبسي أدونك كآخر بهلين جنبت قليو إلهي توبض هنا وفتش خاتمه خير هنا وختمه عاشر كل خير نوجو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا